This video is private. Waka. Waa zero. Waka sare. Ujeedada arooskaas iyo videogan waxaa iska quseeya marka. Waxbeena iska quseeya. Waad fahmi doontaa waxa iska quseeya 54 million arooskaasi lagu kharash gareeyay. Ee videogan take the lit cigarette from a man and just carry on smoking. We drove around like royalty. For example, it started to rain and a traffic jam formed in the city. A driver, without thinking twice, drives out into the oncoming lane and overtakes everyone, even an ambulance. Damn. No one cares. Yani qof haba yaraatee waxa war kama. In dad badan oo kamid dadkii dalxiiska ahaa ee arooska kadib yimid ay isku wada raaceen, laakiin wali video aan sidoo lagu goobtay looma gooban. Tusaale hadaan in siiyo, hal mar video aan xogaan aan weyn screen-ka aan ku soo celiyo wax yar. Adduunka mar ahaa ee nana galay ma aan hadertan lacag lagu bixinaya golalayaal sumcadeen mar la dilay hadda ha arkina kaliya war videodan in tusay hal la aado mid walba la report garay arka kuwan kuwa u baahan in la report garay kamid yihiin naxam way tira badan yihiin marka hadii wadamadan oo kaga faa'iideystay inay dadkooda sideen oo kale access ugu lahayn oo inaan dabcan social media sayn u joogin Soomaali maaha Soomaali waa dad soo jeeda sidaas ayaa nana cunaya masaski caalamkan aan cunaya waa sida sawirkan ujeedadiisaas weeyaan dad badan la yaabay sheekhu maxaa u jeedaa sawiradan oo macnaha argagax xalay ama masaskan ku cunay maxay tahay kala waana cunaya waa ujeedaan waxay tiri Soomaaliya waa dad habaaran waa siyaasiyad ama qof jaga ka haya dawladda Mareykanka weeyaan الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى Four machine gun operators. Each has five magazines on his belt, plus sheathed knives. This is standard equipment here. Tourists and journalists are prohibited from traveling without such a security escort. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وجدد فيديو كان كل خفر بفهمة يا. وحو أها فيديو غبضنا اي سومالي اي ايسو ديران ay idahan sheekhu arintaana jirtaa balka hadal balka hadal balka hadal haddan facebook afiiriyay waxaan arkayaa waxa ugu badan maan Soomaali ka dhisa videogan wala saaray naxam halkan ma arkaysan dabcan hadii la raadiyo lama helay videoga oo u dhamaaday wala saaray xilligaasi oo aan aniga markaasi soo kacay aan fiiriyay wuxuu heystay dabcan 18,000 oo dislike ah ama thumbs down ah iyo 26,000 oo markaasi like ah lixbaqol konton iyo 3,000 ayaa fiirsatay xilligaasi tayib ujeedada waxay tahay marka Soomaali video waan ku goobatay waxyaalo badan oo been ahaa jira oo tiro badan oo video ku jira waxyaalo badan oo run ah ayaa jira oo video ku jira laakiin ujeedadiisa ma run iyo been kama hadlayn waxaan ka hadlaynaa arin aad u weyn oo Soomaalida arintan ka hadashay ama in badan arintan farta ku fiiqday inaan ka hadlin oo ah wuxuu yahay hal mar page kana tagaynaa waan weynaynaa artikan u kaadi okay waxaad arkaysaa arooskii Harry and Meghan boqortooyada macnaha ingiriiska kharash ahaan intay ku bixisay nacam hadda meel uu maraayo iyo xaaladooda iyo inay ka tageen meeshii wixii waa la ogyahay soo maahan kama hadlayno laakiin arooska guud ahaan markuu dhacay imisa lacag lagu bixiyey halkan u fiirso waxaa ku qoran 4.5 million oo dollar ayaa arooska ku baxay naxam 4.5 million oo dollar ma lacag yara ujeedada arooskaas iyo videogan waxaa iska quseeya marka waxbeena iska quseeya waad fahmi doontaa waxa iska quseeya 54 million arooskaasi lagu kharash gareeyay ee videogan sumcaddeena Soomaaliyeed haleeyay Soomaali badanna ay dislike saartay videogeena sabab u noqday in laga saaro waxbana iska quseey intaanan marka maxaa iska quseey ku sheegin hal mar waxaan aadeynaa janaalkiisa asal janaalkiisa aadeynaa ninka arintaas sameeyay waa kana janaalkiisa waxa lahaa the people dadka ayaa macnaha ciwaanka ama magaca janaalkiisa wuxuu ka hadlaa waxyaalahaasi waa shakhsi qof ibn aadana waa shakhsi oo marka youtuber ah videogii ugu horeeyay janaalkiisa oo horti dad video ku jirta kaasa wuxuu ahaa kiisagaad sidee video janaalkiisa ku jirta North Korea ka bilaabay Mexico tagay sidoo kale marka hadaan ku soo koobo waxyaalahaas uu ka hadlay khatarta iyo ilaa ma ogtahay caalamka maanta wax la fiirsado ama waligeed la fiisan jiray ama laga hadlo laga macaasho ayaa waxay yihiin marka dib ka hadasho marka dil ka hadasho marka macnaha kufsi ibraay yani wax xun aad ka hadasho dadka ma aqaan negative ka caadiyan wax ugu badan la fiirsado negative ka
هل مر وان شيدايا ان يل دغايسو انتن امدا offering their services. Our guards were pretty relaxed. Here's a guard riding the back, putting on his sandals on the go while we were stuck in traffic. Take the lit cigarette from a man and just carry on smoking it. We drove around like royalty. For example, it started to rain and a traffic jam formed in the city. Our driver, without thinking twice, drives out into the oncoming lane and overtakes everyone, even an ambulance. شرعي الدرافة إيو نظام حمضة إيو معناه واحد كجرة لباتة واحد كميتة سان أسعنو إليه هاي اللي مرتو ميرو البخورية اللي هيستا عيدو البخورية هيستا وارون أوكي وحو إليه مركا روب أيا نقوي ميت أنه دبعا ودري كجنة مركا سا جام أيا ميشي كدعي دراور كانوا بيري أسوا مبفكرين به سيداد إنام بخورين معناها أنها أما بخورين أو وضعه كلا دينا عكلا وضعه أو باورت أي سان أصل السعودان أيو هذا بيري سي او نومر يو او سيد دبعنا او ادافو باورتي صفكا اما جامكا كجرتي زحمد كجرتي حتى امبلاس معناها شرع دار يعني نو ون كاس يعني خف هبيرات وحوار كمان مركا وا اي عيد ساسا مينيسا عيدس نيجاتيف كا بحنيسا خف سوماليا سوماليا بحنيسا لكن ارنت ان ربا وحي تحي اروسكي وينا مركاسي برنس هاري يو ميغان برنس هاري ميغان كي انجليزكا oo dabcan hadda xaaladoodu kale waa taqaan arooskoodu markuu dhacay waxa lagu kharaj galay 100 milyan ma la socotaan dawladda ingiriiska shacabkii khaar badan oo kamid intay yaabeen ay dhawr intaas oo milyan say u dhacaysa kada say intay yaabeen 45 milyan sababta lagu bixiyay oo wariba lagu sheegay shacabkii ka soo horjeestay inay dan weyn ku jirto 45 milyan oo dollar wax lagu bixiyo maxay maxay dawladda ku sheegtay خاصة بخورتويد محيكا شاكتاي او اي تري او شعبك اي كادار عيان وحي دهن اجدد اقوينان كربنا وحي تهي بروباقاندو تليفشينا عالمي الا اكو عربتا ايا وحا لسي العك العك ايا لسي سي لايف اي اسو دايان اروسك مركاسا ارنتي دهن او بخورتويد اي دهدي اسبوع كدب رناي نقطي سيدي اكو دعوه او اه ان ملايين تي بحضي ay ku soo celin doonaan muddo isbuucyo ah weyn xaqiiqay noqotay boqol iyo boqol isbuucyadii ugu horeeyay arooska markuu dhacay bahe dalxiiska siyaas ugu soo hee qulqulay markaasa qaarkooda kaamirada la dhaxaaday oo la weydiiyay maxaad ku jeceshaa ingiriiska maxaad u imaatay ma hadda kugu horeysay yani waxyaalo barbagaando ku jira hadalladaasi dabcan shaki kuma jiro laakiin asalka wuxuu ahaa in dad badan oo kamid ah dadkii dalxiiska ahaa ee arooska kadib yimid ay isku wada raaceen arooskii weynaa inay ingiriiska sidaan aynan u malaynaynin oy ogaayeen ingiriiska inuu ingiriis weyn uu ahaa dabcan oo Great Britain uu ahaa laakiin inay sidan tahay boqortooyaday dhaheen manaha inaan u imaanay inaan isku sawirno horteedo kada yacni hadafkii laga lahaa 45 milyan ee shacabka ka qeyleen dhaheen waa lacag badan in lagu bixiyo ma ahan waa la soo celiyay sumcadda saas loo iibiyaa sumcadda dowladahan waxay ku bixiyaan lacag siday adduunka uga qadi lahaayeen wadamadooda inay yihiin wadamo nabad ah qurux badan jira maxay maxay nacam in badan waa sax way jiraa saasi ta ayagoo hadde sidaa ah ayay haddana lacag ku bixiyaan tusaale kale haddaan ku siiyo imaaraadka imaaraadka wuxuu ku bixiyaa kharashka ugu badan xayaysiinta sumcadda wadankiisa wallah nacam cid al cidi taqaana ama fahantan ama garan karta arrinta aan ka hadlayana boqolkii boqol igu raacaysaa ingiriiska socba baawur qaado magaalada dhexmar xaafadaha jira ayaga ay magacooda meel walba ku qoran yihiin ciyaartooyda funaanadahooda imaarats diyaaradahooda lagu xayeysiiyaa meel walba abu dubai maxay xl london east london ku yaala qaybta dhinacan kaloo dhan maxaa la dhahaa abu dubai stadium eriyadaas oo dhan bahlada lagu macnaha la fuulee lagu dalxiiso ee dalxiiska badan ay isticmaalaan xaafadaasi ama eriyadaas east london maxaa la dhahaa imaarats hoteladaas oo dhan yaa iskale ogow dhaqaalaha waxaa lagu bixinayaa central london saasoo kale nacam central london sidaasoo kale dhaqaalaha marka waxaa lagu bixinayaa sumcadda wadankaada wadankii oo nabad ah wadankii oo barwaaqaysan wadankii oo fiican ayaa intaasoo milyan bal bilyan lagu bixinayaa dadka dalxiiska in la soo jiito in la dhiso weeyaan sumcadda wadanka ka waran marka annagoo wadankeenna awalba burbursanaa baahi iyo gaaji abaar iyo colaad wax walba iyo qarax u dar wax walba oo dhibaato la sheego dabcan ahayn haddana adduunka loo tuso sidaasi suuradda xun
إمسي قادنا إذا سومال إنه سمعت سو كبسته طبعاً سنة سنة طبعاً سنة لو سنة لا كنت سنة ما قادنا يسو حتى سومال إنه سمعت إذا سو كبته في يدا سيدا لو قطع وعيا في يدا أنا أرقنا هالمرة سيدا وكره وحكمي ده فيديو إذا هرت أستجيب طبعاً ما دكتين والله قص ساري سومالي معناه هو يسوق تجين إيركودي سومالي إيه أفريقيا وكبلو غريي كتبنا طبعاً ماركو أركي هاد دونكي كلا يعني ليش لايك وده سار أيام وصاري فيديو دي ماركي سادة وو ساري بخل كي بخل إيمان كيس كانوا هذا طبعاً أو ثمنيل كانوا سوقاتي أو سو سارتي هذا والله قط خلص يصير إيه هذا طبعاً فيديو إذا نقدم سمعت سومالي هلا هنا كلي مارك كيس وكريه ما عن إن ليش لايك لسيو كونه أقل من إن لسيو نعم وحكمت ده فيديو كان وريه جمال أو كهذا يو my bloody country ودن كي قد يجا كخو بنايا بل فيديو قصود ده ولا سلنا سمعت سمالي لقوا بهدي لا يا حد ما بالله من شيخ أرنتن سمالي بدنا وحي أم لا يا أرنتن إني هذا بالله بتهي أرين عصب أيت هاي لا ما هن حلي كان كهذا لي حد ما هن حد ما هن فيديو إذا خارك وضع أنا صوب بدي أنا إذا كعت سأقولي بأنا ديسلايك سميسان نعم ده بنا ساري لكن ولي فيديو عن سيد لو جوبت لو ما جوبن تصارع ده نسيو فيديو كان عنوان كيسة وهلستان أركا سوماليي أدون كارن ودرايا إنت إسكو مشغول صرنا هاي أنجا عنوان كيسة وكاسا حقا هل أنك شلو فيديو كان الأعادي قد تضلا فإن شماتة الأعداء بلاء بحسب المنظمات الدولية يستهلك القاص نصف سكان الصومال بما فيهم الأطفال كلهم يمضغون حنا ريبوت قرأي إنه فيديو واني هاي هي فيك هنا نيروبي العاصمة الكينية هل كان عاصمة كينيا وبين بضنا أعوذ بالله حتى وصو أسبوع قد رأي بالأرق ومعانينا سوف يعطون لهم هل مر فيديو وان حقال أنا وين إسكرينك أنك سعلي وحير أدونك مرها هي نانا قرأي ما أنا حذرتان العلا الغب حنا يا فيديو كان سكاي نيوز أرابيك أيار سو ساري أفعريو كوحد لايا إمارات كافان قريسي عيد العيدي تكتك يوتيوب كودا هاري بوت قريسا فضلا هوران وشيغي بالكورو فيديو كان نعم أنكو سعلي أصو إسكرين كوكوية ولا تري للأعادي قد تضلا فإن شماتة الأعداء بلاء بحسب المنظمات الدولية يستهلك القاص نصف سكان الصومال بما فيهم الأطفال كلهم يمضغون هل ريبوت قال إنه فيديو واني هاي هي فيك هنا نيروبي العاصمة الكينية هل كان عاصمة كينيا وبين بضنا أعوذ بالله حتى وصول معناها صومالي دادان هنا وحليه هو صومالي المهو ذا نمنكو ذا دمركو ذا يرئي وين قاتخي عنان صومالي دا لغو ذا فيديو وصول هايو عاصمة دين الصومالية لمبر أفرد أجي دو حكوتي الماما يا نيروبي نيتهي ماهن ماليه قروح ذا بناي الصومالي وحليه هاي ونيروبي وكينيا مال والبو با باسن ودن كرح اي ودن كينا لسكو سو دردري اي دد تيرا بدن او سومالي ان هين او دروغي استعمال اين وخا ليهي وا سوماليا قول علي يلا سمعت دي المره انا ديلي حدها اركينا كليا ور فيديو ودان ان انت سي هلا ادو ميد ول بحال ريبوت كريو هل كان فيديو نينكاسي وا شخصي برايفت او غلي او بقي طبعا ان يوتيوب كيس لاغي خيرو كبقي لكن اهم كد انه سو غلي وا لاغي يابا لكن شخصي ويانكا وحيالا بضان نغشة لباتاء حمانة لكن أرادة كو أرادة لما الدولة ده إيها بين إيماني بربغاندة نغفي دينا أيا مقعين حمانة أيا محان كان يدي أيها أوكي ميا موفا سعني إنه يسمع عدين لكو عيالا موفا سعني أيها أنا فيديو دان تقو الله إذن بركيو وح معقولة ما أحن فيديو إذن أركا أركا كوان كو أباحن إلا ربط غلايا كم يديهين نعم ويترب بضيهين بل وفي سنين كان هندي قاعد سيلو كار اي كادي وصول افان فيلا يا المهم هل كان واحد كوخر يسا موست رينجرس كانتري اما محانكور هاي صوماليا موست رينجرس اوكر وحساس اوكر هذي كوخر هاد اركتيدي هذا يا بايا وحيالا اورن اح او ترب بضانا كجرا لكن وحيالا بيانو هو ترب بضانا كبوحو كجرا لكن هدنا هدنا سكر كوجوديكو أرين رنة أو جرت حقيقة مرك عالم كسيدا لو جسوا قد بيو أنا في الترينين سمع دا ودن كاسي وحي قاضنا يسا داوع هذا سكرنا اللي بيرخسي أنا أدونك بس هالمرة أركان أنت عسى قاضنا يسا سمع دا عسى أنا سوكا بنتنا هي أنت عسى قاضنا يسا دليل كان كسيي عدين تان كسيين وحويان أراس كان
ingiriiska waxay ka dhaheen dawladdiisa bal ku laabo arooskii harry amagan dabcan hadda xaaladiisa meesha maraysa cid walbay ogtahay laakiin fadlan ku laabo soo arag war sumcadda waa laga dhintaa sumcaddaada inay dhimato sumcaddaada inaan lagu xadgudbin waa laga dhintaa dowladaha waxay isu baabi'inayaan dagaalka u galayaan inta hub loo samaysana waa maxay waddan walba inuu sumcad lahaado barwaaqo noqdo marka annaga xaalad walbo xun iyo dhibaato la sheegay wax badan oo ka mid a way jiraan laakiin ina nagu tunto weliba kow iyo labaatanka labada kun kow iyo labaatanka alxamdulillah horta waxaan aad ugu faraxsanahay soomaali inay soo jeedo horena u sheegay intaasoo video waxaan ku sheegay inay soomaali soo jeedo aad iyo aad usoo jeedo in lahadu furan yahay macnaha in badan si doono lanoo geli jirayo cid walba nagu tuman jirtayo say doonto lanoo dhaqmi jirtay maanta laakiin social media soomaali waa dadku ugu badan ilbiriqsi waad arkaysaan videogaas hal milyan ma unan gaarin lix boqol iyo wuxuu maraayay iyo dhoor wuu ka saaray boqolkiiba boqol zero hadda ma arkaysid haba yaraatee xataa ma ahan meel kale ingiriiska soo maahan anaga meeshaan joogno lagama arkaayo waa private this video is private waa ka waa zero wuu ka saaray asalka youtube-kiisa asaga waa kana the people aa ladhahaa wuxuu ka hadli jiray arrimaha noocan oo kale waxaasuu ka macaashaa waa shaqsi laakiin fadlan shaqsigiiba waan la dagaalannee dowladaha sidaa sumcaddeena u dilaaya idaacadaha waaweyn ururada jiree u dhisan inay sumcaddeena baabi'iyaan oo dilaan ayagana aan iska qabanno nacam wax kalaan ku qaban karna ma lahan maanta waxaan ku qaban karnaa arrinta ugu weynaan haysanno caalamkana hee la og yahay waa sidaan u joogno xaadir ugu nahay social media dislike si report garay waxaad aragtaba marka isaga wuxuu ka hadli jiray sidaad videoga ku jirta channelkiisa oo dhan kii soomaaliya laakiin jabaa ka raacay venezuela saasoo kale marka wuxuu booqda ama filimaan uu ka sameey ama dokumentiya uu ka sameeyaa waa maxay waddamada baaba'ay waddamada yacani ceebo ka hadlaaba ninkan wax kale kama hadlo nacam ceebo ka hadlaa laakiin qof walbo soomaali caaqil ah wuxuu og yahay ceebahaasi inay negatif weyn jug weyn dharbaxsho weyn ay ku tahay waddankaasi marka haddii waddamadan uu kaga faa'iidaystay inay dadkooda sideen oo kale access ugu lahayn oo inan dabcan social media saa inan u joogin soomaali maaha soomaali waa dad soo jeeda soomaali waa dad aad aragtay aad videogii la tuuray say ahaata walaalaha ii soo diray tirada badan ooad ku mahadsan tihiin aadan igaga mahadcelinayaa waxaan ku khatimayaa videogan aan idin sheegay ku laabta fadlan hala report galay videogan videogan wuu jiraa asaga iyo kuwo kaloo badan way jiraan dadaan soomaali ahayn aa soomaaliya ku tilmaamaya saan idinku sheegay dad iyo meel soomaali aan ahayn uu leeyahay waa soomaaliya meeshii soomaali ahaydna wuxuu leeyahay waa huna caasimatu kenya nairobi wallahi saasuu leeyahay sidaas waan ku soo celinaa dhagahada macnaha fur halmar kulluhum yanbaquuna hala report garaya inuu videogan yahay hee fake huna nairobi alcaasimatu lkenya halkan caasimada kenya oo been badanaa wuxuu acuudu billah macnaa ma fahmaysaa ma ahan videogaa soo daawo videoga aan ka duway halistaan arka soomaaliyey adduunka la nagu diraayaa intaan isku mashquulsanna annaga ciwaankiisa waa kaasaa waad aragtay ama haddaan ku geeyo matalan thumbnailkiisa saad u fahanto nacam gadaalan u laabanaya thumbnailkiisa aad aragtid aana ku weyneeya hal mar nacam waa kana waa midka masaska aan isku duduubay dabcan ujeedada ka dambaysa inaan masaska isku duban waa maxay ama sawirkan muxuu ka turjumayaa caalamka sidaasaa lanoo cunayaa sidaas ayaa lanoo cunayaa masaskii caalamkan aan cunaya waa sidaa sawirkan ujeedadiisaas weeyaan dad badanaa la yaabay sheekho maxaa ula jeedaa sawiradan oo macnaha argagaxlay ama masaskan ku cunaya maxay tahay kada waa lana cunayaa waa ujeedaan hadda aragtay adiga soo ma hadda la yaabaysaa dad badan oo aniga iyo dad badanoo iga horreeyey ka hadleen arrimaha noocan oo kale war waanan cunayaa sumcaddeenaa la dilayaa sidaasaa lanoo bahdilayaa sidaasaa nanoogu tumanayaa sidaasaa caalamka hee lagu sheegayaa waxaan nahay iyo waxaanan ahaynba intaba la isku dalaya halkaan u fiirso kanna sidoo kale videoga allah kugu dharshay tabaaraka watacala fiiri ilaah baan kugu dharshay fiirso videogan oo aan isagana halkan madaxda aan geliyey ee dabcan thumbnailkaasi la sameeyey bal u fiirso waxay tidhi soomaaliya waa dad habaaran waa siyaasiyad ama qof jago ka haaya dowladda maraykanka weeyaan waa soomaaliya dad habaaranay tidhi haddana ducaysan
waa dad habaaran haddana duceysa markaasay ka hadlaysa baabax ka dhigaysa videogaana soo daawo aad aragtide war caalamka mar horena sumcaddeena lagu baabashay la dilay mar horena nocunay mar hore hadda keliya ha arkin videogan nacam dad badan oo soomaaliyeed oo baraarujiyo indhaha u furay oo dabcan soo kacay laakiin arrintan way jirtay bilo ka horey jirtay sanado ka horey jirtay saanan uga hadlaynay haddeertaana waxaan leeyahay videogan sky news arabic qof walba u gal dislike soo sii soona report garay videogaasi in la saaro maxaa waa fake waa been ولا تري للأعادي قط ذلا فإن شماتة الأعداء بلاء بحسب المنظمات الدولية يستهلك القاط نصف سكان الصومال بما فيهم الأطفال كلهم يمضغون هذا ريبوت قال إنه فيديو أني هاي هي فيك هنا نير مر كان عد سنة فيديو قال إن لا ريبوت قال إيوه وفيك وبين وحكمة جلو وحيا رب بدن وكسو قاتي وسمع الدل صومالي وحقيق ما أهن ددان صومالي هنا وليه وصومالي بارك الله فيكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صديق ليس ينفع يوم بؤس قريب من عدو في القياس وما يبقى الصديق بكل عسر ولا الإخوان إلا للتآسي عمرت الدهر ملتم